الله وبركاته. برنامجكن هو برنامجكي أنا قاعدة دنيارد سومالان. إن ما أنتوا حانو كأجنا برنامجك سدي عادة إنه هانشرتي إن قطبك هم إذا دنيارد يا جناحسيكا. إن قطب هذا سو عن دون النبل سيدا وغفدود معقول كه دنيارد سومالان يسويش تسمار والبوح عن دين سويش ديو وحويان. فكرة دلنيارد السومالان أي برنامج كان يجا إسكالة أي كدر صدانو إلى هذا نوح ندون إنه إن السدا وح نقدنا مساوح لو سمعيو بحويان إن ما وفضود هاي وقذب كوجه ري ما وفضود هاي إن دلنيارد جناح سيجارة بلوضة مسجرة شرعي كبيا أما وفضود إن دلنيارد جناح سبلعبان وقذب كوجه ري إن قذب كلا بعد وحويان maxaa kamida waxyaabaha ugu badan ee ay dhalintu ka ganacsan karto waa kalabaad ka saddexaad waxa weeyaan maxaa kamida arqaladaha ka hor iman kara inay dhalinyaradu yeeshaan ganacsi ayuu iska leeyahay oo gooniya en waa qodobka afraad door intee leeg ayuu ka qaataa ganacsiga dhalintu kobcinta dhaqaalaha dalkeena waa ka afraad قطب كائن كسوة جبين نبيح ويان سدي الله هر مارين كرا جناح سجا دلني يردا سأي دلني تو ودي ردان لحن شها جناح سوغارا وأيق سكليه عمر كائن لين نبيح أوفضين كرا دلني يردا جناح سجا أما كائن لين هاي مشرة شرعي إلى علينا يا لنيرد جناس يجودا وحويان وح أفضلين كرا لنيرد إنا جناس ذان إن لا آمنه هرتد لنيرد ذي بكوس وهاي هدي أنا لا آمنين لنيرد ما جناس كرتو إن لنا سمايو شرع إلى علينا يا جناس كرا لنيرد أو أح محي هيدايا كت لقو قرد دستور كين إن لنيرد ومرك جناس سماي ستو دي لا إلى عليه أو الحق دوره أو أن نكويني جناس ده ويني aanu ka aqfuran wax isaga ka sii weyn si uu moralkii ugu dhirada ganacsiga ee qodobka labaad weyn waxa kamida waxyaabaha ugu badan ee ay dhalinyaradu ka ganacsan karaan dhalinyaradu way isla soo eegeen waxyaabaha wax ay ka ganacsan karaan haba yaraatee ee ma jirto sababtoo ah waxay ilaadeen dhalinyaradii wax aliyaalo wixii laga ganacsan lahaaba dadkii waaweynaaba haysta dhalinyaradii dhalintii waxay noqotoon shaqaale qofka weyni wuxuu haysto ka shaqeeya ka u suurta galiye inuu qofkaasi taajir noqdo waa dhalinyarada marka waxa weeyaan sida awgeed baanay dhalinyaradii haba yaraatee wax aliyaalo wax waxyaabaha xarqaladaha ugu waaweyn hortaageen ay tahay maxay hayday taas marka inuu leenay maxaa waa maxaa kamida xarqaladaha hortaagan ama ka iman kara dhalinyaradu haday yeeshaan ganacsi دي عرقلتها وجوه الرجال تاجن وادا قالة عدنا دا قالة بهينين دلنيارة دي محسدي وجو ديرهن كلام هدي مالا يوحك صعب أرض يجمع كل مكان عدك صعب حلو إيه وحساب برتو بحويان إيه وترين قالوا وشقي يشرك ده هواوين إيه ودن كينا كتشرة بريكا مالنا دوس راه دو يحسي محي هيدايا إن إكسبيرينس كي وكسوة قاتي بيع مشتري هواوين iyati u soo bartay isuulka ku soo bartay markuu israahdo bal adiguna fikir cusub keeno wax cusub keen dhaqaale u baahan yahay marka dhaqaalihi cid amaahinaysa ma jirto waxaanu suuragalay dadkan inay taajiraano waa dhalinyarada aad ogaada marka waxaanu waxay doonayaan dhalinyaradii bal horta in wax wal oo ay sameeyaan ba aaminaad lagu daro oo la aamino en taana waxaanu maleynaa qodobkaana inaan dhalinyaradu waa ra'yigay soo gudbisay gana yeelashada ganacsiga ay sheegayaan waa waxay maaha waxay idinka qaadanayaan waxa weeyaan waxay idinka amaahanayaan hadhowna idin soo celinayaan marka in la dhiirigeliyo dhalinyaradii in lacag la amaahiyo in la aamino ayaa maxay haydeen looga baahan yahay ganacsadayaasha waaweyn looga baahan yahay bangiyada Soomaaliland looga baahan yahay cid wal oo danaynaysa dhalinyarada waddankeena Soomaaliland qodobka afraad waxa weeyaan door intee leeg ayuu ka qaadan karaa ganacsiga dhalinyarada kobcinta nacamti siduu kobcin lahaa dee doorka ugu weyn maanta iyaga ka qaata waayo shirkadina kalideed ma shaqeyso waxa uu shaqeeya maskaxda ay isticmaalaan ee freshka ah maxay haydeen ee dihin ee doonaysa inay wax barato wax kororsato
wadankeedu horumariso waa dhalinyaro. Marka waxa weeyaan wadanku haddaanu dhalinyaro lahayn heerkaa muu soo gaarin. Taa la ogaado nin walowba xafiiskaad joogto ama meesha aad ganacsi ku leedahay hoos u eeg. Ka tagsiga wadaa waa dhalinyaro, ka kombyuutarka xaggiisa dambe fadhiya ee kuu shaqaynaya waa dhalinyaro, ka maxay hayday kuu ordaya waa dhalinyaro, ka telefoonka kaa qabanaya waa dhalinyaro. Marka yaan la fudaydsanin dhalinyarada iyo ganacsiga. Sidee loo horumarin karaa ganacsiga dhalinyarada si ay dhalintu ugu dhiiradaan lahaanshaha ganacsi ay leeyihiin? Waxa weeyaan markaad adigu eegto haddaad ganacsada weyn tahay taariikhda aad soo martay yaa kusoo maxay hayday kalkaaliyey ee wax kula soo qabtay ayuu dhalintuna ee tiraahdo hebelow meel fiican baad la soo gaadhay. Waxaan doonayaa inaan waxaa kugu aamino aadna wax noqoto. Is-aaminaad ayay ku iman kartaa, in la aamino ubadka ayay ku iman kartaa, ganacsiga ay dhalinyaradu ku dhiiran kartaa oo ay noqon kartaa waxay iyagu iska leeyihiin oo aanay daba ka warwar qabin. Taasa ayaa suurtagelin karta inay dhalinyaradu dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ay aaminaan si ay horumar u sameeyaan. Halkaa iyagayna soo gaarsiiyay dhalinyaradu. Marka waxay nuu baahan nahay inaynu iyaguna innaguna markeenii abaalkoodii gudna haddaynu dadkii waaweyaana ganacsiga ahaa oo aynu aamino dhalinyaradeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Xanaaqaad aan mar walba kusoo qaadano maxay hayday arrimaha bulshada. Hadba wixii ay dhalinyaradu ay ku arkayaan xal in la gaadho, maanta waxaa halkan inoogu martiyaa Bahje Maxamed Ducaale. Bahje Maxamed Ducaale waxay ku dhalatay magaalada Burco, waxay ka baxday dugsigeedii hoose dhexe Sheekh Bashiir, dugsigeedii sare waxay ka baxday dugsiga Ilays, iminkana waxay dhigataa jaamacadda Hargeysa sanadkii saddexaad. Waxaan ku leeyahay Bahje, kusoo dhawow barnaamijka Xanaaqaad. Aad mahadsantihiin. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaahay barnaamijka Xanaaqaad. Waanad mahadsantihiin, aadna xog baan ku salaamayaa Saare. Waan ku faraxsanahay inaan interviewgan kula yeesho maanta. Bahje, waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijkan waxyaabo badan, maadaama aad gabadh dhalinyaro a tahay oo aad ah ama wax sawirta maxay haydayaan dumar ahaana dhalinyaro ahaana aad iminka dhalinyarada joogtadii aan qof waxaad samaysa sameeya jirin. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynay qodobo ka mid a dhaqaalaha, sidee dhalinyarada loogu horumarin karaa dhaqaalaha, caqabadaha hortaagani maxay yihiin, sidee xal looga gaari karaa, ma u baahan tahay in sharci la sameeyo dhalinyarada hadday ganacsi samaystaan lagu ilaaliyo, iyo in la aamino dhalinyaradu si ay ganacsi u samayn lahayd. Bal maxaad nagu soo kordhin lahayd adigoo dhalinyara oo weliba aartisa u baahana ganacsigaaga, dee waxaad gacantaada ku samaysaa inuu horumar kuu gaadho? Aad mahadsan tahay Saare, waa su-aal wanaagsan runtii. Qofka horta badanka waxaynu odhan karnaa dalkeenna waxa u badan waa dhalinyaro. Dadka iminka jecel inay businesska bilaabaana 50% waxaad odhan kartaa waa dhalinyaro, intii hore ugu sii jirtay marka laga reebo iyo inta dadka waaweyn ee iminka bilaabaysa. Waxaan odhan karaa marka waa xaddi aad u weyn. Dadkaasi khasbiyan waxay u baahan yihiin, dadkaasi waa dhaqaale, waxay u baahan yihiin sharci, waxay u baahan yihiin ka warhayn, waxaanay u baahan yihiin ilaalo. Sidoo kale qofka dhalinyarada ahi markuu bilaabayo ganacsigiisa kolley kama madhna inuu dhaqaale uu ku bilaabo, sidoo kalena kama madhna inuu samaysto ganacsi aan dee ganacsi cusub uu keensado meeshii. Runtii haddii uu keensado qofka isagoo dhalinyaro ah oo ah qof firfircoon oo iminka noloshu cusub tahay oo doonaya ganacsi iminku inuu bilaabo, haddii uu keeno ganacsi hore loo lahaa oo nin weynoo la yaqaano kale ama qof weynoo la yaqaana oo hore u lahaa, kolley ganacsigiisaasi isagana waqtiguu ka lumaya, ganacsigiina lacagtuna ka khasaaraysaa, ganacsigiina uu ka khasaaraya. Qofku marka la eego sharciga, haddii iminka tusaale ahaan uu qofkani ka dhisto meel bannaan oo kale ah meherad ama uu ka bilaabo ganacsi, waxaa la hubaa inaanay aanu ganacsigaasi soconaynin 100%, waayo waxay iman kartaa faallooyin fara badan, waxay iman karo sidoo kale ka warhayn fara badan oo ah inay meeshaas tahay meel keliya oo ganacsi keliya ku yaal, waxaa lagaaga dallaacin karaa fooq aad u weyn.
oo ganacsigiisi ku keenaya burbur marka kale waxaan ku soo kordhin la anigu dhalinyarada waxaan oran la marka ganacsi furanaysan meel ay idinka ag furan kareen dad idinka idin la midi ka furta ha iskuna dayna inay idin meel hanti uu qof ka lacag badan ama ka ganacsi weyn u heli karayo inaad ka furato waa ra'yi wanaagsan dhalinyaraduna waxaan u malaynayaa way maqlaysaa waxaa jirta adigu waxaa tahay qof gacantiisa wax ku sameeya artisa jecella wixii diini hore u mariso waana qayb ganacsiga ka mid a weli ma lagu yimi bahjaay ma lagu yii bahjaay waxaanad samaynta u qurux badan yahay annagaa doonayna inaan fangarayno oon ganacsi kuu furno maxay haydayeen oo aan kaa caawino si aad ugu dhiirato may horta ma jiraan laakiinse waxaan u malaynayaa haddii horta dalkeenna alxamdulilah maanta uu horumaray waxaana laga yaabaa inay yimaadaan ma odhanayo ma jiraan laakiin waxaa laga yaabaa inay yimaadaan ay soo socdaan laakiin haddii aynu joogno kale iminka dalalkaa horumaray ee naga horreeyey khasbiyan waa dhici lahayd waa dhici lahayd waayo waxaa jira shirkada aan wax kaleba ganacsigooda ku salaysnayn inay dadkaa soo koraya ee aan haynin dhaqaalaha intay fangareeyaan ay ka qaataan ra'yigii hadhowna ay faa'iyada la qaybsadaan dad horta ii yimiday ma jiraan laakiinse dadka ii yimaada waa dad iyagu ganacsi leh ganacsigooda wixii faa'iido u ah ay ku kaabi karayaan in anugu hayo igaga bedesha ganacsiga laakiin ma jiraan mana lihin baan u malaynayaa laakiin waa soo socdaan insha allah insha allah ma isleedahay markaa maxay haydayeen iminka ahaan adigu wax furo maxaase ka hortaagan haddaad soran lahayd furo runtii anugu iminka waan furtay waanan leeyahay alxamdulilah caqabado farad badanna way la soo kordheen laakiinse sanadkan wuxuu ahaa sanad aada u wanaagsan ilaahay baa barakeeyey waa sanad ay waddooyinka o dhan ii furmeen aan helay taageerayaal fara badan aanan furtay shirkad ama ganacsi la yidhaahdo somaliland art ama farshaxanka soomaalida oo kale alxamdulilah iminka way jiraan horta caqabado fara badan oo dhankii dhaqaalaha ah waayo qofka hadduu ardi yahay hadduu yahay qof siiba gabadh ah dumar ah uu yahay goorahan boon kaa sugayay exactly waad la raagay dhabti waan la raagay waayo waxa weeyaan caqabada u badan ee ila soo kulmay waxay ahayd dumarnimada inkastoo dad fara badan ay igu soo jilceen dumarnimo laakiinse dadkaa laftigooda waxaa leeyahay dee dumarnimadii aqoontiina ku dara qofka hadduu aqoon leeyahay ha odhanna keliyaata dumar baanu ugu soo jilcinay gabadhani gabadh dumarkii kale ay ku dayan karayaan mid tahay aqoon soo kordhinaysa ma tahay wax faa'iido lele ma tahay taasoo kale haa ganacsigaana waan leeyahay waanu socdaa cid kastoo u baahan in ay ka faa'iidaysateen ganacsigaasi meherad bay ahayd meheraddii hore way yaraatay waanu ka guurnay iminka waqtigan la joogo gurigan ku noolahay ayuu xafiis ku furan yahay oo aan ku shaqeeya maxay hayday meel lagaala soo xidhiidho waad leedahay email ama maxay hayday facebook waad ku leedahay ha waan arkay facebook inaad ku leedahay facebook page waan leeyahay dhowr boqol oo qof baa ku jira sidoo kale waxaan leeyahay business card brochure waan leeyahay logo waan leeyahay board waan leeyahay intii uu ganacsi lahaan lahaaba waad leedahay waan leeyahay alxamdulilah sidoo kalena maalin dhaweed baan soo sharciyeeyey waa ganacsi jira markaas ganacsi jira maasha allah bahja maxaad odhan lahayd markaa hablaha halkaa haddaynu inamada halkaa iska dhigno maadaama caqaabado bani ay hablihii dhalinyarada ay hortaagan yihiin sidee maadaama aad adigu dee marxalado badan soo martay ee waddadu gaar ahaan dumarnimo ay adag tahay oo loog yahayba oo maxay ahayd ay tahayna waxaan la iska yaryarayna dee wax wacyi iska jiro mar walba dumarka maxay ahayday dee aad dumarnimada ahaa jir haddana aad dhalinyaradii tihiin maxaad odhan lahayd hablaha soomaaliland ama jecelba artiska cidday doonaanba ha ahaadaane maxaad odhan lahayd ku dhiirada ama sameeya si aad ganacsi u samaysataan halkeese ka bilaabo wax kasta waxaa u wanaagsan inaad ka bilowdo halka u hooseysa sida ay dadka qalaad yidhaahdaan from scratch ee laga bilaabaa kadib marka aad ka bilowdo meel hoose waxaa hubaale inaad meelse la gaarayso waa haddii aad ku kala soontahay naftaada waxaa jiri karta inay lagu maago in lagu dhaahdo waxaanad waddaa wax soconayaba maaha waxaa jira intaasoo business ama intaas oo
هول أولا بلاوي أن عقل جل أهين سدي إلهي نوجو شيء قرآن كنا إلهي وحول بوح كديا وحدة وحلا أرن كرمها وحاس وحشرة معها ها وقدر إلهي وحول بوا قدر إلهي إلهي وقرا وأنا كديا إني دعان دان إلهي قرين وأنا مو قرين هرت إسكت ده يبغى أرن لها مركان كهلا يو إن هبلها جارها أرن لها إن هذا خلدن توج ما دورنا توقف خلدنا هذا صح سنتنا ده كبسي ونعكسن به وحبت سو كردنيسة إن هبغن وأرن لها فكر كذا هيسان سو داي هدي إن ير أشك حتى يدين كتشرو إسكت ده ينال تشتان رجع يدين كهري أما دمر كيدين كهري أقويني هندا إلى هنا من تان إلى هنا ذا من تان ضبطي إن بحشة أد ياد بدو ما هتصنت هاي إن رأيك كسو كردسي جناسيك قريب تنا كجهد ليني إن هاي هذي نحن كلنا هنا وضند برا هنا ولبا ونقرب تاعن هاي هالكا كسيوت إن حنو ملاين يا هبلها سومال لان يا هبلها كله إن لو ذا جا أفك سومال جوا إن إن شاء الله كودين دانا بيشيش كأنا سو هاي هذي في سيد كرين ده أنا هدي إلى هاي لعبه، إن جناح سجود بدي هاي، وحن لا هاي، لأن يرد هلا أمنه مر والبا، وحيد لأن يرد مو بعنتين لا أمنه، إن لقيمة يو، إن كرسوني بوحدة لصيو، سأيد الكودة يدت كودة يدين تودة بو أمنان، إن وحن عالكم كسو كبر كبرنا برنامج كي، حنا قاعد طيب تسي، لقالها، وأي مرتين أقوى هيد بهش محمد علي. أدوم هاد علنون سيدا كلسوني ذا لي ديرهني ذا لي وانا قال لي اي نوغا اقبى شيء اسيمي ديان سوى اسيوني أدبت بهجو ما تنطع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.